Somalia waxa ay ku socotaa jawi isku filnaanshaha iyaduna ka faa'iideysanaysa kheyraadka dalkeeda si ay uga maaranto ku tiirsanaanshaha kaalmada afgaahi ee lagu dhibo dalka iyo waliba dadka Soomaaliyeed ee dunida ka timaada. Heshiisyo ganacsi iyo waliba kuwa iskaashiya ayay wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya isla markaana uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka waxa ay la galeen dhigooda Turkiga. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qabar ayaa kulamo gaar-gaar ah waxa uu la qaatay wasiirada ganacsiga iyo waliba kan dhaqaalaha ee waddanka Turkiga, iyagoona wax badan isla meel dhigay. Wasiirka ganacsiga iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho, wuxuuna intaasi ku daray in Soomaaliya wax badan ay ka faa'iideyso heshiisyadan. Waxyaabaha kale heshiisyadan ay dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideyso waxaa ka mid ah in wax soo saarka Soomaaliya loo iibgeeyo dunida inteedii kale, Soomaaliyana ay suuq ay ku yeelato dalkan Turkiga, si wax soo saarka ganacsatada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo suuqyada Yurub iyo Aasiya, halka Turkigana ay iibsan doonaan mooska, liinta qalalan, sisinta iyo xoolaha, sida uu TV-ga Universal u sheegay wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maree. Heshiis la xidhiidha ganacsiga iyo maalgashiga oo guud ahaan dhinacyo badan taabanaya, sida warshadaynta dalka, isku xirka ganacsatada labada waddan, tayeynta waxyaalaha la dhoofiyo ee Soomaaliya la dhoofiyo, kobcinta ganacsiga yaryar ee Soomaaliya, cilmi baarista sayniska iyo tiknoolojiyada, horumarinta waxyaalaha laga soo saaro Soomaaliya sida beeraha, xoolaha iyo kalluunka, dalxiiska iyo waxbarashada. Labada dowladood heshiisyada ay saxeixdeen ee intaasoo dhan koobaya waxay ku heshiiyeen in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo Soomaaliya oo dhanna laga hirgeliyo meel kasta oo Soomaaliya ka mid a oo nabada oo ay ganacsatada tegi karaan dowladda Turkiga, oo la doonayo inay la mataanoobaan ama la shaqeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Bangiyada Turkiga iyo bangiyada Soomaaliyeed ayaa lagu heshiiyey. Runtii waxaa farxad noo ah in aanu ku heshiinay in dowladda Turkigu ay qaadato waxyaalaha Soomaaliya laga soo saaro, ay ugu horeyso mooska iyo liinta la qalajiyey iyo sisinta iyo kalluunka iyo waxyaalaha xoolaha ka soo baxa oo daraasad lagu samayn doono. Soomaaliya waxa ay haysataa kheyraad badan, haddana waa ay ka gaajaysan tahay xoolaha nool, kalluumaysiga iyo beeraha. Waa udubdhaxaadka Soomaaliya, badda ugu dheer Afrika, laba wabi, dhul wax soo saar leh, iyo weliba xoolaha oo nooc walba leh ayay caan ku tahay Soomaaliya. Waana wax ay kaga duwan tahay dalalka kale ee dunida, gaar ahaan Afrikada Madow. Wasiirka kalluumaysiga iyo weliba kheyraadka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu sanadhigiisa Turkiga uu la saxiixday heshiis dhanka kalluumaysiga. Waa kan wasiirka oo heshiiskaasi faahfaahinaya. Waa mahadsan tahay heshiiskan aan maanta meel heshiis guud oo guud ahaan heshiis samayn, laakiin heshiis la yidhaahdo isfahamka ama afka ingiriisiga lagu yidhaaho memorandum of understanding, wuxuu ahaa sidii ay guud ahaan isaga wada kaashan lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigu arrimaha la xiriira kalluumaysiga. Marka heshiisku wuxuu ahaa in meelo badan oo waddankeena saad ula socotid, badda Ilaahayna siiyo oo inagu manaystay, dadka Soomaaliyeed wax manafacaada inagama soo galaan hadda. Marka waxaan qorshaheedii bilaabanaa sidii badda weyn ay Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo dadka Soomaaliyeed oo shaqo raba inay abuuraan, shaqo loo abuuro, in aan door weyn ka ciyaarno. Dowladda Turkigu waa waddan jecel in uu Soomaaliya dhismaheeda ka qayb galo. Marka guud ahaan arrimahaas aan ka wada hadlaynay iyadoo guud ah oo wax gaar ahna ka hadlaynay. Dalka Soomaaliya waa laga hiiliyey oo caalamka waxa ay Soomaaliya ayaa ka inasaabeen in kheyraadkooda aysan la soo bixi karina, balse dhibaato badan kadib Soomaaliya waxay heshay walaal u faa'iideeya kana faa'iideysta. Waana Turkiga, iyaduna dowladda Turkiga ay doonayso in Soomaaliya ay ka gudubto kaalmada caalamka, iyaduna ka faa'iideysanaysa kheyraadka berigeeda iyo weliba baddeeda dhexyaal. Heshiisyadii kale uu maanta uu saxiixay Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadara
waxaa ka mid ahaa heshiiska dhanka dhaqanka oo labada dal ay isdhaafsanayaan, sida uu ii xaqiijiyey ambaasadorka Soomaali ee waddankan Turkiga, ambaasador Jaamac Cidiid. Maanta waxaa la saxeexay oo kale heshiiska isweydaarsiga dhaqanka oo isaguna runtii Soomaaliya iyo Turkiga oo muhiimad gaara u leh, maadaama laba waddan oo muslim ah oo isku dhaqan ah oo dhaqan soo jireen leh inay isweydaarsadaan isboortiga, warfaafinta, riseejada jaamacadaha, ardayda riseejada qoraysa, dhaqanka oo dhan inay isweydaarsadaan, kaana aad iyo aad baa bulshada labada bulshaba uga faa'iidaysan karaan. Soomaaliya halkan waxay ka furan kartaa xarumo dhaqan, Turkiguna xagga xarumo dhaqan bay ka furan karaan, xarumo riseeji laga Soomaaliya halka ka furan kartaa, Turkiguna Soomaaliya ka furan kartaa. Jaamacaduhu waxay isdhaafsan karaan riseejka, waxay isdhaafsan karaan ardayda internshipka, jaamacaduhu way isdhaafsan karaan kooxaha ciyaaraha iyo wax oo dhan baa isdhaafsan karaa, kooxaha fanka, waxaas oo dhan buu u furi doonaa labada waddan. Dalka Soomaaliya waa dal magac iyo weliba taariikh weyn ku lahaa caalamka, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, iyadoona sadaqada ay iska soo aruurin jireen iyo weliba kaalmada ummadda Soomaaliya deeq ahaan loo siin jiray dalka Sacuudi Arabiya. Sidoo kale dalalkii Soomaaliya kheyraadkeeda ay ugu deeqi jirtay waxaa ka mid ahaa dalka Imaaraadka Carabta. Beerta Sheekh Zayid ee degmada Afgooye laga siiyey waxay ka mid ahayd taageeridii dalka Soomaaliya ay la garab taagnaayeen dalka Imaaraadka Carabta xilliyadii u xumaa ee shacabka Imaaraadku ay dhibaato badan ku haysatay dalkooda. Salmaan Jamaal, Sacuudi TV, Caalamiga Universal, magaalada Ankara.